taliska booliska magaalada Jowhar ayaa waxaa kulan ay la qaateen qaar ka mid ah saraakiisha booliska ee Amisom Jowhar. Warkan waxaa ka soo diray wariyahayaga Ismaaciil Xuseen Cabdille. Taliska saldhigga booliska degmada Jowhar ayaa maanta kulan la qaatay saraakiil ka socota booliska Amisom, kuwa oo u kurgalayay xaaladda guud ee saldhigga booliska Jowhar oo burbur aad u xoogani uu ka muuqday. Intii ay ku sugnaayeen gudaha saldhigga booliska Jowhar ayaa waxa ay kormeer guud ku sameeyeen dhismaha saldhigga. Taliya ku xigeenka saldhigga booliska degmada Jowhar Geelle Isaaq Warsame ayaa ugu dambeyn warbaahinta la hadlay. Waxaan ku wada hadlaynay alaaba maalmaha oo labadii wiigba maalin ayaynu yimaadeen. Waxaan ka wada hadlaynay sidii aan u wada shaqayn lahayn amniga iyo horumarinta booliska Soomaaliyeed. Waxaan kaloon ka naga caawinayeen in ay wax nagala qabtaan wax kasta oo dhibaato ku hayo shacabka Soomaaliyeed oo booliska in wax lagu qabto. Waxaan kaloon ka hadalnay in ay noo dhisayaan qayb ka mid a qolal oo xabiista qayb ka mid a oo qolal kale lagu soo saaidiyo oo ay ciidamadu seexdaan. Waxay noo sheegeen in derbigan la dhisaa oo derbiga un wareejinayno ay yidhaheen. Marka intaas waa ka wada hadalnay, waana soo dhoweynaynaa wixii ay saldhigga ku horumarsiinaan waa ku soo dhoweynaynaa. Ma ahan markii ugu horreysay oo saraakiil ka tirsan booliska Amisom ay kulan la qaataan taliska booliska degmada Jowhar. Inkastoo saraakiishan maanta soo booqatay saldhigga Jowhar ay ballan qaadeen in ay dayactir ku sameyn doonaan saldhigga degmada Jowhar. Cabdiftaax Xuseen Cabdulle, Quatre, Somali Cable TV, Jowhar.